dhegaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 13-aad ee barnaamijka Neetubta Nabadda. Waxaanu barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa dib u qaabaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hanaanka cusub ee ay uga hawlgali doonaan dalka iyo sidoo kale kaalinta xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha nala fadhiya Hannes van der Steen oo ah sarkaal booliis ah oo ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxa uuna ugu horeyn nooga warrami doonaa gacanta qaramada midoobay ay ka geysanayso hanaanka cusub ee ciidamada booliisku ay u hawlgali doonaan. Thank you very much for this question. In fact, there were two objectives when we started with this process for the new policing model. Aad baad ugu mahadsantahay su'aashan. Nidaamka ammaan sugidda booliska ee cusub waxaa laga lahaa laba ujeeddo markii la bilaabay. Tan ugu horreysa waxay ahayd sidii loo heli lahaa booliis casri ah oo ka jawaaba baahida bulshada, una janjeera dhanka bulshada. Taasina waxay ahayd sababta booliska isbeddelka loogu sameeyey. Ujeeddada labaad waxay ahayd in nidaamka booliska loo dhiso si waafaqsan nidaamka federaalka. Sidaas darteed waxaan rabnay inaan federaalinta dhexgelinno isbeddelka booliska. Waxaan sidoo kale raacnay saddex mabda' oo markasta la isticmaalo marka ay timaado dib u habaynta ammaanka iyo booliska, iyadoo ugu horreyn mabaadi'dani ay ka mid tahay muhiimadda siyaasadda, sida aad tilmaantayna dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo hogaamiyaasha dalka waxay isku raaceen howlgelinta cusub ee booliska. Hogaamiyaasha siyaasadda iyo khubarada dhanka ammaanka hanaankani waxay u yihiin kuwo muhiima. Mabda'a labaad waa waxa loo yaqaano lahaanshaha gudaha ama lahaanshaha Soomaalida. Sidaas darteed annagu dhinaceena qaramada midoobay ahaan waan taageeraynaa, laakiin waa mid ay leedahay Soomaali oo ay Soomaali hogaaminayso. Mabda'a saddexaad waa in hanaanka loo dhan yahay, kaasoo ah mid muhiim ah. Ma ahan siyaasiyiinta iyo khubarada oo keliya kuwa muhiimka u ah diyaarinta nidaamka cusub ee hawlgelinta booliska. Haddii ay bulshadu ku faraxsan tahay nidaamkan, waa maxay ra'yigoodu? Waa maxay filashadoodu? Sidaas darteed waa inaan iswaafajinaa dhammaan waxyaabahan. Dhab ahaantii kuwani waa labada ujeeddo iyo saddexda mabda. Bal sharaxaad ka bixi arrimaha aasaasiga ee la xiriira hanaankan cusub iyo bal waxa uga dhigan yahay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadaba. Very good question, because one of the expected outcomes is first of all to have a police that is closer to the community. Wa su'aal aad wanaagsan, sababtoo ah mid ka mid ah natiijooyinka la filayo waa in la helo booliis u dhow bulshada, una dhow dadka ay u adeegayaan, u dhow muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagoo ugu adeegaya heer dowlad goboleed. Waxay ila tahay haddii saas la sameeyo, taasi waxay suuragelinaysaa in bulshada xiriir wanaagsan ay la yeeshaan booliska, maadaama booliisku uu yahay mid laga soo qoray dowlad goboleedka bulshadani ay ku nooshahay, iyo sidoo kale booliiskaas oo hoos imanaya dowlad goboleedka. Mid ka mid ah natiijooyinka aan doonayno inay soo baxdo waa in booliisku uu la jaan qaado maamulka maxalliga ah. Waxaa jirta taageero qaramada midoobay ay siiso maamulada maxalliga ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa booliis la jaan qaadi kara nidaamkaas, iyo sidoo kale booliis la socon kara horumarka dhaqan-dhaqaale ee maamul goboleedyada. Waxay ila tahay in kuwani ay yihiin mabaadi' muhiim ah marka ay timaado taageerada qaramada midoobay ay siinayso booliska Soomaaliya iyo dowladaha federaalka xubnaha ka ah si ay guul u gaaraan. Waxaan nidaamkan ku taageeraynaa marka ugu horreysa inaan sameyno madal. Waxaa su'aashaada aad ku soo hadal qaaday heshiiska siyaasadeed ee dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Markaan u imaado qaybta labaad ee su'aashaada, hogaamiyaasha siyaasadda waxaan u abuurnay madal ay ku wada hadlaan si loogu heshiiyo arrimaha booliska. Waxaana arrintan taageeray madasha hogaamiyaasha qaranka, taas oo iyaduna ahayd mid lagu aqbalay qaab dhismeedka ammaanka qaranka ee cusub. Sidaas darteed,
qaab dhismeedka ammaanka qaranka ee cusub wuxuu u isticmaalayaa nidaamka cusub ee hawlgelinta booliska tiir ka mid a qaab dhismeedkaas. Sidaas darteed, marka ay timaado sugidda ammaanka, nidaamka hawlgelinta cusub ee booliska iyo samaynta qorshayaasha booliska maamul goboleedyada waa kuwo muhiima. Xiriirka ka dhexeeya booliska, sugidda ammaanka iyo qaab dhismeedka kale ee ammaanka wuxuu ka dhex dhici doonaa heerarka guddiyada kala duwan sida Guddiga Farsamada Booliska, Golaha Amniga Qaranka iyo Golaha Ammaanka ee heer dowlad goboleed oo la aasaasi doono. Maxay marka shacabka Soomaaliyeed ay ka filan karaan booliskan iyo hanaankan cusub ee uu ku howlgeli doono? Hawlgelinta cusub ee boolisku ma ahana mid sahlan, laakiin caadiyan shacabku waa inay ku kalsoonaadaan booliska marka uu yahay mid laga soo qoray bulshada uu u adeego. Kalsoonidaasi in la gaarana ma ahan mid dhib badan. Sidaas darteed, dad badan waxay muujin doonaan rabitaan dheeraad ah oo ay ugu tagaan booliska marka ay cabasho qabaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu aragno boolis cusub oo Soomaaliya leedahay oo u janjeera dhanka bulshada oo xiriir fiican la leh, kaasi oo dadku u soo dhowaan karaan oo si wanaagsanna ugu adeega bulshada. Mid ka mid a sababaha aan u bilownay nidaamka howlgelinta cusub ee booliska Soomaaliyeed wuxuu ahaa in la helo ama la muujiyo daahfurnaan halka ay taageero ka jirto ama awoodi ay ka jirto, iyo in sidoo kale la ogaado dhab ahaantii waxa maqan. Waxaa loo baahan yahay qorshayaasha booliska iyo diyaarinta heer federaal iyo heer maamul goboleed in la sameeyo. Qorshayaashani waxay naga caawin karaan awoodda aan haysano waxa naga maqan iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya siday arrintaasi u taageeri karaan. Hadda waa inaan dhab ahaantii qirnaa in booliska Soomaaliyeed awoodaha uu haysto uu yahay mid aad u yar, taasoo keenaysa meel cusub in wax laga soo bilaabo. Laakiin waxaa iyaduna xaqiiqa ah in maanta shaqada ammaanka ee Soomaaliya aysan qaban booliska oo keliya. Faadumay, horta ma og tahay booliska Soomaaliyeed ee hadda jira inuu noqon doono booliska federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo hoos imaan doona wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah, isla markaasna ay dowladda federaalka ay bixin doonto lacagaha booliska federaalka ah, sidoo kale ay magacaabi doonto taliyaha booliska Soomaaliyeed. Booliska federaalka ee Faadume wuxuu mas-uul ka noqon doonaa howlaha gaarka ah sida ilaalinta xuduudaha, dembiyada halista ah, ilaalinta diblomaasiyinta iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale, booliska federaalka wuxuu diyaarin doonaa qorshaha booliska federaalka ah. Guutaalo, adiga iyo Cornel Hannes, labadiinuba waad mahadsantihiin. Qodobo kale oo dhowra ayaa weli inoo soo socda, balse markan aan eegno fikradaha dhageystayaasheena. Booliska Soomaaliyeed waa kuwa ku tiirsan yahay dalku, waana kuwa ku tiirsan dalka, waana lagu tiirsan yahay ayagana, dadkana waa ay ku tiirsan yihiin booliska Soomaaliyeed. La'aantiisna dalku maba xasili karo. Booliska Soomaaliyeed waa kuwa difaaca dalkooda iyo dadkooda, waana kuwa u labistay amase u soo shaqo tagay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, waxaana looga baahan yahay duqaad dheeraad ah booliska, dhammaan booliska dalka Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliyeed waxay ammaanka ku sugan xaalado adag maadaama aysan qaadan mushaarad joogto ah. Weli dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, balse aan markan eegno Kolonel Xasan Kaafi oo ah isaguna sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waayey Kolonel Xasan Kaafi, ugu horreyn ee su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay, ma noo sharxi kartaa arrimaha aasaasiga ah ee ku saabsan hanaankan cusub, iyo bal waxa uu ficil ahaan uga dhigan yahay hadday ahaan lahayd ciidanka booliska dowladda federaalka ah iyo kan dowlad goboleedka labadaba? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Runtii hadda waxaan ku jirnaa muxuu ahaa howshii sharciyadda cusub ee booliska Hirshabeelle. Booliska Soomaaliyeed sida aad la socoto wuxuu u qaybsamaa labo, wuxuu sida dastuurka uu sheegayo booliska Soomaaliyeed waa labo. Midka koowaad waa booliska federaalka Soomaaliya, kan kalena waa booliska stateka ama booliska gobollada. Runtii waxaa jiray shuruuc bilow ahayd oo qaab dhismeedkii cusbaa ee booliska Soomaaliya ee kala hagaysay, inkastoo aanay dhammaystirnayn, haddana waxaa socdo qaabkii shuruuc ayagana loogu sameyn lahaa dowlad goboleedyada booliskooda oo ah meesha ugu horreysa aasaaska ciidanka ah. Marka sharci la helo, iswaafaqsan, wada shaqayntiisii iyo qaabkii u shaqayn lahaayeen oo dhan dhammaystiran, markaas waxaan gudagelaynaa dhismihii ciidanka. Marka ciidanka booliskana sida aad la socoto wuxuu la shaqeeyaa bulshada, wuxuu leeyahay dhammaan
محوها قايبه وفرسمه يكومينيتي بوليسكي مركا هولها سولنا وكسعونها مال في عاني هادا نومر ايسا وهادا واحد قبل قبل نوعه شرعيه دي عصبايد بوليسكا دولة قبلات كيرشابه الله كلام adumay ciidamada booliska ee dawladda federaalka ah iyo kuwa dawlad goboleedada waxay si dhow uga wada shaqeyn doonaan waxay noqon doonaan kuwa si dhow wada shaqeeya oo iska kaashada dhinaca markay timaada akhbaaraadka ee howlgalada maalmeed ee boolisku ay qabanayaan haday ahaan lahayd dhinaca federaalka iyo dhinaca dawladda waxay qaadan doonaan labis isku mid ah inkastoo ay yeelan doonaan calaamado kala duwan oo lagu kala garanayo dhinaca kale ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Faadumo waxay ka koobnaan doonaan ilaa iyo 32,000 askari kuwaas oo isugu jiri doona wiilal iyo gabdhaba tiro inta la ay booliska federaalka ku yeelanaya ciidamadaas sidoo kale booliska dowlad goboleedkuna tiro inta la ay ku yeelanaya maxay tahay marka natiijada laga filan karo marka uu dhaqan galo hanankan cusub والله عيدن كبوليس كصوماليات وعيدن كبوليس كصوماليات مركي اللي يري عيدن استيت كأوجار على السمايو وحكليه ماش سوق على وحواه عيدن كبوليس كفدرال كوح لمان وهذا شقين بحذ يكل حين عيدن كقبل هذا تصالوين واحد جرو وحياه أوجار عيدن كبوليس كصوماليات يوحياه ما هو أوجار shaqada ay leeyihiin ciidanka booliska goboleedada waxa kamida CID do kale waxay noqonaysaa hay'ad federaal ah oo federal level way maxuu aha waxa kamida xuduudada raboorada waxa la wixii federaal ah oo dhan waxa iska leh booliska federaalka booliska localka oo state kan wuxuu yeelan doonaa adeegi bulshada caadiga sidii uu la shaqeyn lahaa oo way jiri doonta daraawish dabcan oo state kan uu leeyahay federaal kan uu leeyahay kan state ku waxay ku koobnaan doonta kaliya inay ka hortagaan argagixisada qalalaasaha oo state ka dhahaysa booliska dowlad goboleedku labaduba waxay yeelanayaan daraawish laakiin kan dowlad goboleedku waa mid ka hortaga argagixisada iyo rabshadaha ka dhaco dowlad goboleedka dhexdiisa marka hore tirada waa xogaa waa la badinayaa la yiri maadaama ay dhibaatoodu hadda badan tahay laakiin markii dhibka laga gudbo tiradiisa waa la soo dhimaa oo tir yar la keenaa 2,300 booliska Soomaaliyeed ee la yiri dawladda Soomaaliya loo qoro gudahan waxaan dhigi karaa inay yihiin ciidankii amniga iyo kala dambeynta iyo dawladnimada ka shaqeyn lahaa inay yihiin ciidankan sidaad la socoto booliisku waa adeegaha bulshada waa ka hortagaha dambiga booliis laan hadda waa dareemi kartaa in booliis uusan jirin waxa waa dawlad ma jirto waa macnaheeda marka booliiskaas markii tiradiisa la maysiro oo tababaradooda iyo qalabayntooda iyo wuxuu dhan ay u dhameystiraan ummada Soomaaliyeed waxay sugeysaa inay heshay dawlad muxuu ahaa ay ku saaxan kartay ku soo toosi karto madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bay waxa la rabaa inay dhamaantood iska kaashadaan sidii booliskan Soomaaliyeed loo hirgelin lahaa loo taabagelin lahaa muxuu ahaa howlihii soo dhana loo dhameystir lahaa iyadoo oo hal aragti laga qaadanayo ah amnigii guud ee dalka wax hadda oo farqiyo weyn oo la dhihi karo way jiraan ma jiraan mar haddii state-kii gobolkan uu yahay mid ku kooban community-ga hoose kaliya inuu la shaqeeyo kii guud Soomaali ay lahaydna uu yahay kii mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka lahaa waxaan qabaa in aragtidaas cusub ee federaalku uu la yimid la fahmo maxaa qaybna laga qaato sidii booliska Soomaaliyeed loo taabagelin lahaa haday noqon lahayd kan gobolada iyo kan federaalkaba waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo runtii qolyahan saaxiibadeena ee deeqbixiyaasha caalamka ah kaalin weyn ka geysteen sidii dalkan uu dawladdiisa dib ugu soo kaban lahayd gaar ahaan booliska hadda waxaan ku jirnaa waxa waaye guddi ka soo shaqeynaya sidii sharciyad loogu sameyn lahaa booliska dawlad goboleed Kirshabeelle waxa naga caawinayo oo maxuu ahaa shuruucdaas oo la rabo hadhowdi in xitaa dadka elderska iyo community-ga dhan laga la tashto kadibna wasaaradda iyo shuruucdii kala meelihii ee marsiin lahayd oo baarlamaan iyo la marsiiyo asagoo waafaqsankii booliska Soomaaliyeed waa tahay dhageystayaal balan mar kale dib ugu noqono fikradaha dhageystayaasheena bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah axmed maxamed maxamuud
booliska Soomaaliya waxa la yahay waa dadka iyo dalka iyo bulshada oo dhaxad ka ah sidaa diisan boolis jirin waxa ay la taani inaysan nabad jirin booliskuna waxay u hayaan dadka arin aad iyo aad weyn waxaana aniga la tahay in boolisku markuu helo mushaarkooda markuu helo tababaradooda markuu helo aqoon guud in dadka iyo dalka wax u qabanayaan laakiin hadii oo boolisku mushaarood ku helin waxbarasho helin la tayeen waxay la tahay weli cabdirasaaq uu inuu booliska dadka iyo dalka wax u qabanayaan laakiin waxa kula dadaarmaya dowladda federaalka in booliska la siiyo mushaaradkooda tababar la siiyo dalka iyo dadka markaas anfacayaan booliskuna waa maxkamadda dalka iyo dadka waa tahay faadumo balan markan eegno dhinacii madadaalada barnaamijkeena waxa maanta markale studio nala fadhiya majaajilistaha caanka ah ee Soomaaliyeed Ibrahim Cali Muumin oo loo yaqaan Awdaange ayaa Awdaange faadumo guutaal waa in la yaabnaa anig wareer ay u dhiseen daldalan iyo war aan faq lahayn iyo mikrofoon la haysteen nakana liiska booliska qorowaya liiskaasna buuxsamayna tuugada iyo balaayada dadka wareerinaysan dhagaanka babina dadweyno adam boolis jirin daalumkiiyo tuugada dadka buubay dhacaya yaa qaban dambiilaha yaa qaban dambiilaha dadweynoy bulshoy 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 haddaan boolis jirin daalumkiiyo tuugada dadka buubay dhacaya yaa qaban dambiilaha yaa qaban dambiilaha soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.